ورهاي شعبكم اللي دي كل اللي يلي كرا دينك سيدي عانا كرون او كرمية اللي دي روك روكي كرا قبضان دين صور بان ادو دي يان لحيسا دين صور محيكا اكتح دين صور نبكا اللوغو نولي هاي ارنافت اللوغو نولي هاي محيكا قرانيسا رسولك وحير عليه الصلاة والسلام قير كوهد الله ديك لآمس ورهدادان ددك واحترين آمس وفريسو هذه ماركة كرسي حلمان هذا شيء ومضى معنى إنه بيتدود هذا وحبط تري كرين رفاتن ده كان مجال هذا لقى جوستي وبيها لقى جوستي وديارات كلية أتكتا يا معنى حالة ده حالة نار يتوانسنو وقلية يحي ورفاتن هذا أنا وحبط تري كرين وردتك علاه هو رشيدين وهذا نهلو ذي هذا وحلين كرين هذا اللقاه اللي قلين أقرن هذا قاضي كرين وحنسيدا أولى يعني حقيقة ما لينا قبلنا سجاشني كودي ayay tagtay diinsoor markay ugu horeysay qabta markay dhacday dawladda siyaad bare markaas ugu horeysay ba nag way soo ma xilmaanadaasi digli marifla oo hadda dhahaysa qofkii qof dilay lama dili karo dhahaysa qofkii qof kascad u dilay haduu wiil nabi dhalay u yahay waa la dilaya waxaan u sheegayaa luul nafsadeeda hadii qof kascad u dishid waa lagu dilaya sharciiga ku dilaya marka qof qof dilay oo qofkii qofka uu dilay dadkiisu ay soo dhiibeen oo in dhahayn cadaaladda hal marsiyo qofka anaga naga dhashay qof buu dilay ilaan diisoor dad baa ku nool dadkiisu ay macnaheedu soo dhiibeen odayaashiisi macnaheedu cadaaladda la marsiyay oo askari ka tirsan qaranka state mailan aha in ay tiraahdo iyadoo xil dhiban ah macnaheedu lama dili karo qof qof dilay oo dadkiisu ay soo dhiibeen haddii luulay adigu aad tahay xitaa dabada xabada laga gelinayaa cadaaladda way ku dilaysaa haddii qof gardarro ay ku dishay waxa ku badbaadin kara oo kali ah qofka aa wax ka dishay mag iyo cafis hadday qaataan waa wax kale laakiin sharciga waa uu ku dilayaa sharciga Soomaaliya u yaala haddaad qof gardarro ku disho lagu dhiimaayo waa xildhibaan lagu dhiimaayo waa shacab lagu dhiimaayo waa nin lagu dhiimaayo waa naag naftu way siman tahay uma aadan doodin ee qof qof dilay waa lagugu soo shubtay marka haddii qof qof dilay aad u doodaysid oo la dilay suldaan sagaar mad eenow baa xamar lagu dilay kaptan ma arkayse macnihi Cabdalla taliyihii gaadiidka ee ur afraad ee danab oo digil oo wala weyn ka soo jeeda ayaa xamar lagu dilay baad u doodi lahayd garow macnihi oo ganacsadii habar gidir ay dishay oo dakada baraawe maal gelinayay ya xamar lagu dilay baad u doodi lahayd gurigiisi gurigi jirde uu gatay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur habar ee jii ah markuu farmaajo joogay 8 February meesha ka dagaalamay oo guriga dad ku laayay weelashii gare ee digil ee mirifleed ku doodi lahayd waxaad u doodi lahayd macnihi qablaha magaalada Muqdisho lagu dilay ee digil ee mirifleha ah iyo state mainland kuliyada jaalasiyad ciidamadii digil ee mirifle ee biimaal lagu laayay oo waliba shabeelada hoose u badnaa kuwaas aad u doodi lahayd marka been ha noo sheegin ha macnihi jaranjarta aad ka soo dhiganayso askari macnihi wax dilay state-kiisi xukun ku fuliyay dadkiisana ay soo dhiibeen odayaashiisi oo cadaaladda la marsiyay ayaa macnihi aniga waa inaan ogaado haddii kale xaq darro way ka tarin fal waay war adiga lagu dilayaa dad gardarro wax ku dishay macnihi warka inuu cad yahay waay ma ogtahay iska daba wareeg la isma saarnaan karo gabadhay gabadhaan maxay tahay marka gabadhaan hooyadeeda habar gidir ah annaga kuma diidanin hooyadaad inay habar gidir tahay luulay hooyada habar gidir way noqon karaysaa ah laakiin in ay kugu soo shubtaan ay ku dhahaan diinsoor dagaal ka kici bay daba dagaal ka kici maamulka la dagaalan ya macnihi sidii wabiga dadka aan uga iibin jirnay ayaan rabnaa inaan soo celino taasi ma shaqeynayso dadkana waan u sheegaynaa anaga it doesn't function ma shaqeynayso mana shaqeyn doonto haddii 95 ya habar gidir isbahaysiga ay hoggaaminaysay ay qabsan kari wayday digil iyo mirifle 2024 ka habar gidir oo macnihi masaakiin ah oo iyadiiba kaamam ku jirta maanta Muqdisho dabdamiskana loo daayo macnihi xiradahana loo dooy ku haysa wallahi ma qabsan karto waana ka tira badanahay waana ka xog badanahay ama adigu millad digil iyo mirifle kuma socotid digilna ma matali kartid hataa dabaraadan matali karin deegaanka diinsoor ma tagi kartid maanta marka adigu diinsoorta aa sheeganaysaa hadaan maanta tagi karin oo taatahay la og yahay iyo cidda kugu soo shaqeysatay inay yihiin reer abtiyaashaada
annaga habar gidirna ma qabsan kartaa de marka habar gidirna digal iyo mirifla ma kala goyn karto waxaan kala nahay ma iyo maxaa shaqo iyo shaqo aan isku leenahay male digal uu ka u balaaran yahay waa uu ka gaan weeyahay ha isku afma banihin dadkan iyagu gob waxba u yaqaanan annagana waxbaan u naqaanaa iyagu gob waxay u yaqaan waxaan dhilaa gun iyaga gun waxay u yaqaanan qofka ma arkayse liita annagana hadaan maaynahay gun waxaan u naqaanaa macnii wax lagu faano qofka koray saasan kala nahay mafhuum keenada qaldanba ismalihin dad gun u yaqaana dad aan dad lahayn oo liita oo dhaqan xun oo aan diin lahayn gun saasay u yaqaanan annagana gun waa ku faana alla guntaydi fiicana aan dhahna hadaan maaynahay marka isku mafhuum iyo isku wado manihin annaga xalaal quudataanahay iyagana waxa weeye waa xaaraan quudatay u badan yihiin nin guri dad iyo beer dad iyo xoolo dad iyo dhiig bani aadan raba inuu ku noolaado ku macaasho iyo dad raba in ma arkayse qur'aanul kariim lagu dhaqmo siduu nebi maxamed yiri sida diinta ay nagu amartay raba inuu u noolaado muruqiisa uu maalo xalaal mirad uu noqdo oo ma arkayse macnihi biraha uu tunto oo macnihi beelaha uu fasho oo geela uu dhaqdo ariga uu dhaqdo oo digaagada uu dhaqdo xalaal inuu mirta doonayo buunshaba ha geeye suuqa weegaba ha geeye oo qaababa ha geeye nebi maxamed uu yiri macnihi dadka waxa ugu fadli badan ninka ma arkayse macnihi muruqiisii irsaaqad xalaala doonta ma fahmaysaa isku fahan manin marka walaalay adiga iyo kuwa kula midka ah oo maarkayse macnihii abtiyaashooda ee hawiyey ay yihiin hawiya sharafuu naga mudan yahay annaga ma haysano hadda ma fahmaysaa yacni ma lihin digli iyo mirifla ha baxo dhulka digli iyo mirif dhulka hawiye isbaara ha dhigta ma lihin annaga waxaan leenahay dadku ha kala badbaado hawiyana dhulkiisa isbaarayaan la dhiganin habar gidirta hadda dabada farta idinka soo gelisay guryaheeda in loogu tago isbaara la dhigta ma ogolin annaga waa xadgudub waa edab darro annagana isbaare in naloo dhigta ma ogolin daaroodka in la isbaaraysta guryihiisa ma ogolin dirta in guryaheeda la isbaaraysta ma ogolin danwadaagga in gurigiisa la isbaaraysta ma ogolin hawiyaha gurigiisa isbaare in la dhigta ma ogolin annagana gurigeena in isbaare la dhigta ma ogolin bal guryo dadaa sheegaysaa dadka nala degan hawiye ha noqdaano dir ha noqdaano daarood ha noqdaano danwadaag ha noqdaano in qofna lagu xadgudo ma ogolin waana cadaaladda taalla baydhabaad ka arki kartaa oo qofka 8 saac habeenimo isagoo lacagtiisii wax walba wata ma arkaysa macnihii uu meeshu rabo maraayo hadduu hawiye yahay hadduu daarood yahay hadduu ma aragteen bangiye hawiye oo la balaqaysanayo baabuur hawiye oo la dhacayo ma aragteen ma arkaysa macnihii baabuur direed oo la dhacayo ma aragteen baabuur daarood oo la dhacayo ma aragteen horyaa hooy annaga gunaan nahay ma dhahay hadda kadib gob annaga may haddaan nahay gun ammaanay noo tahay annaga gun baan nahay gun faam badan gun laga ammaan galo sidaasaynu nahay inaad ogaatid waay luuleeyey marka sidaasi awgeed naag maarkaysa xildhibaanad ah oo state-kaasi matalaya haddaa tahay waxaa xaq lagugu leeyahay gabdhaha digli iyo mirifle jidka lagu rafaadsanaayo lagu dhacaayo oo maarkaysa lagu kufsanaayo xataa haddii feminism macnihi ay tahay inaad u hiilisay ahayde macnihii inaad isbaaro soo horkacdo ma ahayn kuwa marka meelaha taagtaaganna waa sidaasi digilna wax kama taraan miriflana wax kama turna waxay yihiin male waa isku jiraan waa tuugo digil iyo miriflana ma kala goyn karaan anaa kuu xaqiijinaay now tusaale digilka ay leeyihiin waxba ma ahan ay ku awrkacsanayaan waa hadday wax u qabanayaan waay magaalada baydhabo inta ka talisa digil waa mirifla kamaba taliyaan dhihi karaa tusaale saldhigga weyn ama station weynaha nin la yidhaahdo cali nuur baa jooga oo u dhashay digil macnihi mailand gaar ahaan digil isaga ayaa u taliya